مشرح عبد الرزاق محمد فارح عبدي وواو شرحان دورشدة قلها ديغان كي عاصمة هرقيسة يا ما انت شاعي مشرح نمديسة قلها ديغان كي عاصمة هرقيسة مناسبة دان او سيهر سرال لو سوى قاسمي ايا وحكسو قيب كلي بقلال ايا بقلال كمي دا بلشدة هرقيسة مدح نقميد ايا مدح دا حسبيغا معارض كي ودان يوا حسبيغا وكشر رحان يهي قدوميها وصر ريا حسبيغا سي عبد الرحمن محمد عبد الله عرر وقاميها حسبيغا ايا مسؤولين كلي حقيا حسبيغا ايا مناسبة دا سيكسو قيب كلي مدح نقميد كي كلي دوانا ايا هالكا سيكال لي ايا شاقي عبد الرزاق محمد فارح عبدي ويواو يهي شخصي كم مناسب اه إن هو أديق بلشدة عاصمة هرقيسة بيغيقليي إني ددوانا سنة عاصمة دو صوبحان إلهي كتسايسي وحي كموقتا مدشا عبد الرزاق نينكو يهي عبد الرزاق كو يهي عبد الرزاق أقون عبد الرزاق أقون تيسا عبد الرزاق نينكو يهي عبد الرزاق قفكو يهي كرتي ديسا أقون تيسا وحقبت كيسا وحوالي بوحي كموقتان داد كميسان كلي أعيان تحس بيغا أعيانت سومالي لان أعيانت رير هرقيسة نقنكا سولا دينتا وقاشا قوبتن فردها وحي تلماما يسا وحي عبد الرزاق يهي وحي نوبا أن هنوين ندعينو حلبان كاين سوحو لاني إن إلهي كوكوليو تضبية تبانكا كوغوه ريين ونقضو وحا كلاو أنو آدي أنو هم بليين ينبو قادين يا هقانك حسبك نقا أجيبي إنه نجا أقبله مشرح لماذا عبد الرزاق محمد فارح عدك عبد الرزاق وحنو ملاين يا أرداء عن صوت ساري بينا لقسم إنه ابتياشي بعلا أنا كنا سو جارسية وإنه أنا عندك نوبة بعنا يبانو ملاين يا لكن ده بلوا إسكو هاي سنة ملا عدك يسور ور ملا يسجى ور ور ملا عبد الرزاق لقى ور ور ما يعود كيسه إبلوا حنو كتشنينا لبعد لماذا ده بلو ده هدا يسوقو تغار عاد بدن با لو ماي و خانو كتشرين الى بلبتياش يو دينه مشرحه ما انت هلكن اينو كشاعرينو عبد الرزاق محمد فارح و خان لهي marka hore hambaliyo wa kugu hambaliyeena xulashada reerkiinu ku soo xushay ra abdi ciisi ba wadaagtiisu ay ku soo xureen ee xisbiga wadani maanta halkan xafladaadi lagu shaacinayo waa kugu hambalyeeyayna markii hore Cabdi Rasaaq waxaan leeyahay waa ino soo xusheere Soomaadaan xulanin waa ino soo xusheen eeydu Soomaadaan xulanin mar hadaan ugu soo sinteen waxaan idin sheegaynaa anagaana hadaan u cali saciidna abtiyashiinahay inaan musharax kale baan mar ugu jeexno oo gashaxnay hal yar waxaan leeyahay engineer Cabdi Rasaaq Maxamed Faarax عبد الرزاق محمد فرح انت لغا سو شيغاي يا ان كلو صاحب نما انو انو غاهي انت ما وانا دغ تاغار سنه الله اله هدو وناك جرو شخص لا سو خرا اما بارلمان لا سو خرا اما ديغان لا سو خرا مرنا با كمان هريسيين هير يا هوناي لا هلكا او دنبيا وا كو دبا سونيا بلبا هلكا دش هلكا كو دشو وا يانكي si wanaagsan baan looga soo qayb galay waanaanu hambalyeeyayna dhammaantii dadka u yimi dadku waa laba waa qof la baraayo dadka iyo qof la yaqaano Cabdi Rasaaq maanta baran mayno waa nin aynu naqaano oo waxyaabihii marka aynu diinta islaamka eegno loo doortay in mas'uuliyadda lagu soo xulo leh waa qof aamina waa qof aqoon leh soo xulan reerkaasi waxay maanta soo xuleen Cabdi Rasaaq waa nin hawsha inaga qaban kara oo istaahila oo runtii ninkiisii ah Soomaad waxay tiraahdaa qofka marka la la shaqeeyo ama la la safro ayaa runtii la bartaa waan wada shaqeynay amaana iyo aqoonteediba runtii uu leeyahay xilibaanku wuxuu waxbarashadiisii hoose ku soo qaatay Hargeysa min malcaamad dugsi hoose dugsi dhexe iyo dugsi sare heerka jaamacadana wuxuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho Hildibaanku ee musharaxaanu wadna dool maaha oo meel kale qof ka yimi maaha waa degal fadhi waxaan leeyahay Cabdi Rasaaq waa musharaxeena guul iyo goobnimo hiiliyo hoobo waa la garab taaganahay ma intii aan arkay istiikarka Cabdi Rasaaq
waxaan gartay inuu yahay kale isku raacayo waayo waa ka ugu aqoonta badan waa ka ugu waaya aragnimada badan waa halyeygaas ummaddiisa u adeegayey isagoo aan xil haynin oo istiray badna waxa halkaasi kaadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaas ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiintii xisbiga mucaaridka ee waddani ka socday waxa weeyaan tallaabadii labaad ee kolkii horeba meeshu ay isku raacday inay cabdirasaaq maanta hadilmaya ay u soo cayinaan inuu hadilmaya isu taago tallaabadii labaad ee doorashadiisii iyo codsiintiisii lagu bilaabay cabdirasaaq waa soo dhoweynaynaa waxaan leenahay cabdirasaaqow waddani ku soo dhowow marka labaad deegaankii iyo meeshii waday waxaanu leenahay waa idinka guddoonayo waa goola tegayaaye codkii iyo ducada soo raaciya maanta cabdirasaaq innaga wixii nooga baahan yahay naxariis inaynu u naxariisanno codkeenna u diyaarino tusno inaynu waxaanaynu u dirannaa shaqa aynu leenahay ay tahay inaynu inagu fan raysin u samayno waxa unaan horta marka hore waxaan balyeynayaa cabdirasaaq musharaxnimada aad u soo sharaxdeen waxaan leeyahay runtii waa qofkii ku habboonaa haddii loo baahanya caasimadda hargeysa inay gaagto haddii qof uun la keeni lahaa fagaare ummadda la odhan lahaa horseed u noqo qofkii mudnaa baa la keenay aynu ilaahay hayno kadbo ugu dambayntii musharax cabdirasaaq maxamed faarax cabdi wiiwaa ayaa sheegay in uu maanta shaacinayo musharaxnimadiisa doorashada golayaasha deegaanka caasimada hargeysa waxa uu sheegay geesta kale in bulshada hargeysa ugu adeegi doono daacadnimo ammaano iyo xilkasnimo kana mahadnaqayaa ajiibkaad ajiibteen inaad timaadaan xafladan quruxda badan khudbadaydana aan maalin kale u dhigto waanad mahadsantihiin salaadiinta cuqaasha garaadada iyo xisbiga waddani hoggaankiisa ugu horeeyo guddoomiye doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ugu dambeyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay oo soo afmeeray xafladdaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxaanu sheegay inuu si rasmiya u aqbalay biiritaanka xisbigaasi injineer musharax cabdirasaaq maxamed faarax cabdi wiiwa laga bilaabo maantana uu ka sharaxan yahay xisbiga mucaaradka ee waddani waxaana ka mid ah hadalladiisi cabdirasaaq dib laga sheekeeyey isagoo shaksiya wixii u qabtay waxaan filayaa uun isagoo mas-uulana wax ka weyn buu qabanayaa cabdirasaaq waa ku soo dhoweynayaa xisbiga cabdiraxmaan jumbo ariel tv hargeysa